امباسطور حسين عمر كوالير زفير كدولد جبوتو فدي مغالة درقيسة عاصمة دقيقة سوالي لان ايا دمان بحنبليه ودري شعب غرير جبوتي حوسك سند قولة دا فرتنا ديكا سوريكتي ماركي دولد جبوتي حرنمة دي دقاتي سند ديكون سقال بقل تطبيه تدباتكي إيسوكو نكو براروجيين حيليغان شعب غسكو دياريان دي بالدقة حوسكاسي زيقار هاند نفرين لغو دري شعب غرير جبوتي حيليغان كو دقن ديغان دا سوالي لان isagoo noqday madaxweynaha Soomaaliland iyo xukuumadiisa dhanka kale nagu hanbaliyay xuska sanad guuradooda ee 26 Juun aniga oo ah representant-ka Djibouti u jooga magaalada madaxda Hargeysa ee dawladda Soomaali ee waddanka Soomaaliland waxaan xaqani amaanta ka sheegayaa aan ugu baaqaya reer Djibouti qoomiyadda reer Djibouti khaasatan meeshii doonaa baa joogan ee maxkamadda Soomaaliland waxaan ugu baaqayaa inaan xusi doono bisha 7-kii sanad guurii calankeena jamhuuriyadda Djibouti markii aan ka xurunay gumaystii aan ka xurunay waxaan ugu baaqayaa inay tahay maanta 4 jirkii aan xusi doono oo si weyn looga soo qayb galayo waxaan niga codsanayaa jaaliyadda reer Djibouti dhammaantoodba inay ka soo qayb galaan waxaan ku qaban doonaa hameenka isniinta hameen ka salaasay maalinta isniinta hameennimadeeda ay salaasay soo galayso ayaan ku qabo doona green plus waxaan ka codsanay meeshii doona baa joogan reer Djibouti qoomiyadda reer Djibouti dadka ka soo jeeda inay ka soo qayb galaan ay si qurux badan uga soo qayb galaan waayo waa sanad guureyni waa sanad guuri waa markii aan ka xurulay nacabkiina gumaysanay waxaan kala oon xaqani aan ka hanbaliyeynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland maxamed maxamuud shiraanjo ayaan leeyahay iyo shicib weynaha maxan ku raadaya Soomaaliland ciid wanaagsan rabadan wanaagsan iyo inikuna ciid wanaagsan 26-kii Juun assalaamu alaykum oo Faisal maxamed aadan Faisal FIFA TV ga caalamiga Soomaali cable magaalada Hargeysa